fadhi maanta ay yeesheen golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cod gacan taaga waxa xasaanada ay uga qaadeen saddex xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markay xildhibaanadaasi xafiiska xeer ilaalintu ku soo oogay eedeymo ah in ay dambiye ka galeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dambiyadaas oo la sheegay in ay qayb ka tahay kicin dadweyne xildhibaanada xasaanada laga xayuubiyay ayaa kala ah xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdullaahi, xildhibaan Xasan Maxamed Guudow iyo xildhibaan Ibraahin Macalin Cali oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fadhiga baarlamaanka waxaa hor yimi xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abokaate Sheikh Aadan Mukhtar Shuura, kaas oo akhriyay eedeymaha ay ku soo ogeen xildhibaanadan islamarkaana dalbaday in baarlamaanku ay xasaanada ka xayuubiyaan xildhibaanadaasi. Kulanka waxaa soo xaadiray lixdan iyo saddex mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana in xasaanada xildhibaanadaasi laga qaado ha u codeeyay 38 xildhibaan. 10 xildhibaan ayaa diiday, halka 15 xildhibaana ay ka aamuseen. Sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Siciid Fiqi oo sheegay in baarlamaanka maanta ay qaadeen tilaabo dastuuri ah. Dacwada la soo jeediyay ka qaadista maaragtay xasaanada saddexda xildhibaan oo la soo eedeeyay waxaa ogolaatay 38, 10 way diiday, 15 waa ka aamustay. Sidaas ayaa xasaanadii loogu qaaday saddexda xildhibaan ee la soo jeediyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa markii ugu horreysay oo xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xasaanada laga qaado isla markaana xeer ilaalinto ay sidaan oo kale xildhibaano ugu soo oogto eedeymo la xiriira in ay mutaysteen in baarlamaanka laga saaro. Cali Naxda CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.